kulankan oo ay isugu yimaadeen nabadoono wax garad haween iyo dhalinyaro ayaa waxa lagu soo gudbinayay cabasho ka dhan ah gudoomiyaha degmada Kaxda oo lagu eedeeyay inuu wado xilduusin iyo iskoorkeen beelo walaalo ah oo degan degmadaasi beesha Cumar Sacdi Loobiga waxay sheegeen in gudoomiyaha gobolka Banaadir hore ay ugu gudbiyeen cabashadooda isla markaana ay ka sugayaan inuu ka soo falceliyo waxaana madaxda dawladda federaalka iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ay ka dalbadeen inuu wax ka qabto cabashadooda kursigii ay beeshu lahayd oo uu ka geeriyooday Allaah uu naxariistay gudoomiyaha waaxda liiq liiqato Cumar Geedo oo lagu dilay qarax ka dhacay degmadaasi ayay sheegeen in la siiyay cid aan lahayn waxaana halkaas ka hadlay qaar ka mid ah dadkii kulanka ka soo qayb galay oo sheegay in gudoomiyaha gobolka Banaadir ay ka dalbanayaan in uu wax ka qabto gudoomiyaha degmada Kaxda waxaa halkaan isugu yimid beesha Cumar Sacdi oo cabasho ka ah gudoomiyaha degmada Kaxda waxay ka kooban yihiin salaadiinta culimaadiinka odayaasha waxgaradka gabdhaha iyo dhalinyarada degmada Kaxda ee beesha Cumar Sacdi asagoo ku tuntay xaquuqdii beesha ay ku lahayd degmada Kaxda oo aanu u ogolayn wax xaquuq ah waxaan gaarsiinaynaa cabashadan marka koowaad madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo marka labaad maxamed xuseen rooble ra-iisul wasaaraha dalka marka saddexaad gudoomiyaha gobolka waxay cabasho ka yihiin gudoomiyaha Kaxda maxamed yare cabashadan waa gaartay gudoomiyaha cumar finish cabashada inuu oo gaartay jawaabteeda aabadeeda ee bannaanka ama soo baxnay biriga in loogu soo jawaabo waayo oo xoogaa cabashada in liiska hoose gashay ayaan nahay annagoo ah beesha Cumar Sacdi looga imaaday degmada Kaxda awowgeenna tobanaad wuxuu ku duugan yahay degmada Kaxda ninka la yiraahdo gudoomiyaha degmada Kaxda maxamed yara wuu naxa qaray waxaa u baahannahay kursiga uu ku fadhiyo maxamed yara inaa qaabli waxa ka qaadano annagoo ah beesha Cumar Sacdi marka labaad madaxweynaha dalka maxamed cabdullaahi farmaajo waxaa cabasho ugu dareenaa waa nala xaqiray kursigeenu waa kursi dhiig ma ahan kursi qof laga bedelay ma ahan waa kursi dhiigeed annagaanu iskala diray waxaanahna beesha Cumar Sacdi waxaan u baahannahay kursigeenu xaq ah degmada Kaxda dadkii deganaay wuxuu waa asal iyo farac annaga asalaanahay waxaa jirto inay ku dhimato meesha lama gudoomiye waaxeed beesha Maduleed iyo gudoomiye waaxeed beesha Faqo Cumar gudoomiye waaxeedki beesha Maduleed jawaab degdeg ah laga soo bixiyay ninkii lahaa haqana u lahaa helay annaga haqi aan meesha ku leheen degmada gudoomiyaha waa u gudbinay waxba kama qabanan gudoomiyaha gobolka Banaadir maxamed cumar fanash waa u gudbinay cumar maxamuud fanash waa u gudbinay waana aqbalay jawaabdi waa nagala soo daahay waxaan rabnaa inuu ku dhaqsado say meeshaas qalalaasa uga dhicin oo dhib uga imaanin waxaan leenahay xaquuqda si sharci ah lagu bixiyaa nin walba xaquuqda uu lahay waa helaa waa laanahay xaquuqdii aan ku laheen gudoomi waaxeedkii meeshaas ku shiyidi xaqiisiyaa naga maqan ninkuu ku maqan yahayna ma naqaan halkan waxaa maanta dadka isugu keenay waa cabasho ay ka qabaan degmada Kaxda iyagoo degmada Kaxda dadkii deganaa ku dhashay awowa ka awow intaas deganaa loogu yimid ummadda degan oo dhan ku soo dhaweeyey gacmo furan ku soo dhaweeyey walaaltinimo ku soo dhaweeyey ee haddana aan xaqoodii aan sidii la rabay aan u helin oo laga xaqiray xaqoodii annaga maanta laga bilaabo waxaan u taaganahay degmada Kaxda inaan kursiga degmada Kaxda aan u taaganahay waax la isku haysto iyo waax nin ku dhintay iyo muxuu ahaayey waxaasoo dhan hanoo dambeeyaan degmada Kaxda waxaan rabnaa gudoomiyaha gobolka Cumar Finish
إن أو صدق دقة أو أرنتنا أو هذا الكنا سكيماتن كناس بنام بحناس عبشة الناس أو ملك قاضه أفر لا تنسى عقدود وإن كلنا جواب دقة دقة. سيدو كلو حالك أزكاه لي سلطان كباشا يدق ماذا كحدا سلطان عدان علي عبد وشجين قدوميها قبل كبنادر أيكس وجيان جواب دقة دقة. نبو إيه باشا كحدا عمر سعدي ولا شيء كورة ولا شيء كحدا. حتى متقن واقص عطسي عن عطسني أولين سوق هرين ونقل صوت ده قدوميها قبل كعمر فنش عمر محمد محمود عمر فنش وحن كعطسنا ياه أنا قام مواد سومارية ده ويلكي يقدر أنت ماشي أنا كنت أقصى هاي أو دكتيزي يدمع عيسي أو ماشي وجوه كل شيء أسكنه أو الآن أنا ويسنا هاي هذا الدولة وحنا كعطسنا ويحوينها محمد عبد الله فرماجو إني أرنتاس هو قادو سيكل سوني هنقول قد بيجي وحنا هذا عطسنا يا قدومي عمر فنش وحي هو قبلن قاضي عن كدونا فرحيم رادل سنتي في مقدشو بريمير وولت وابليكيشن عصوب أو كوكاني بريمير بانك فإذوين كبريمير وولت وحا كميدا waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkaana account ka kulaheen bankiga premier waa ay iska diiwaan gelin karaan premier wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha wax barashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale luguuna soo diri karaa si fudud account kaaga iyo mastercard kaaga premier bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo dag hadda Play Store ka ama App Store ka Premier